madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo ayaa fiidnimadii habeenkii xalay ahaa waxa uu socod lug ah uu ku maray qaar ka mid a goobaha suuqyada magaalada hargeysa waxaana madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo wehelinayay marwadiisa marwo aamino sheekh maxamuud jirde aamina waris wasiirka wasaaradda waxbarashada xildhibaano ka mid a golaha baarlamaanka iyo taliyaha ciidanka booliska somaliland madaxweynaha somaliland mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo iyo xubnaha wehelinaya ayaa qadar nasasho ah ku qaatay hoteelka imperial ee magaalada hargeysa iyagoo halkaasina kula caweeyey dadweynihii wakhtigaasi hoteelka ku sugnaa waxaana madaxweynaha uu socdaalkiisu salka ku hayay in uu u kurgalo isla markaana uu wax ka ogaado xaaladda nololeed ee dhabta ah ee ay ku sugan yihiin dadweynuhu iyo hanaan socodka suuqyada magaalada hargeysa socdaalkan uu madaxweynaha somaliland mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo uu fiidnimadii habeenkii xalay uu ku maray goobo ka mid a suuqyada magaalada hargeysa isla markaana ay wehelinayeen marwadiisa marwo aamino sheekh maxamed jirde wasiirka wasaaradda waxbarashada xildhibaano ka mid a golaha baarlamaanka iyo taliyaha ciidanka booliska ayaanay haba yaraatee la socon wax ilaala ahi waxayna taasi ka mara kacaysaa nabadgelyada taamka ah ee ilaahay uu ku munaystay dalkani somalilan iyadoo socdaalkan uu madaxweynaha somalilan mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo uu habeenkii xalay ahaa ku maray goobo ka mid a suuqyada magaalada hargeysa aanu ahayn kii ugu horreeyay ee madaxweynuhu uu goor habeennimo ah iyadoon wax ilaalaahi la socon uu ku maro suuqyada magaalada hargeysa isagoo ugu kuurgalaya xaaladda nololeed ee ay ku sugan yihiin bulshadu.